dhulkeeni maaha dadkana wallaahi waa inta iska celisiin especially hadday arkaan qof markay arkaan shalmad sida oo madow ah waxay isleeyihiin qofkan waxa ma yaqaano sidaan doonaa u gali just remind yourself this is a reminder wallaahi dibadda haddaad joogtid madow haddaad tihid caddaankan way kaa faa'iidaysanayaan markaas waxay isleeyihiin qofkan waxa ma yaqaano so always stand your ground guys dadkan iska cisha السلام عليكم ولاليال سيتيهين ما في عندنا الحمد لله نو في عنا هاي ان شاء الله كل بمعلمها ادي اد بنيغا مقان yahay laakiin waxaan ku talagalay intaan videoyaasha celiyo niiso badiyo waxaan ku talagalay intaan waxyaabo badan sameeyo horta YouTube-kayga videoyaasha niiso dhigo muuqaalada iyo waxyaabo kale insha Allah waan dadaalayaa in kuna ila qabto shaqada oo like iyo subscribe-ka iyo badiya comment kana insha Allah salaanta soo cesha salaamu calaykum wa calaykum salaam insha Allah maanta walaalayaal waxaan doonay intaan bas nila yar share gareeyo ama nila yar wadaago wax yar oo igaaray oo anigu kale wax kaste markay nolosheeda markay wax igaaro waxaan is iraadaa okay faa'iido maxaa ka soo saari kartaa ama faa'iido maxaa ku jira oo maxaa ka baran kartaa cashir ilaa noloshan laftideeda waa cashir maaha so imika waxay noqon adu shalay toole alxamdulillah shalay toole waxaan tagay dhakhtarka waxaan tagay emergency-ga waxaan joogay dhakhtarka 14 saacadood subxaanallah markaan dhakhtarka tagay 12kii duurnimo ahayd waxaan ka soo baxay 3dii habeenimo wax u dhow markaan tagay waxa la yiri wait time ku waxa weeyaan waxa sugayaan 6 saacadood wax gaaraya laakiin waxa noqotay 14 saacadood sababta aan tagayna walaa subaxdii waxaan ku kacay ahayd neefsada nacam si fiican ma neefsan karay naqaska ay ku dhagayay cunaha iyo garab xagan oo dhan shafkan oo dhan bay xanuunayay wax hayo kale inflamed waan dawaqayay 3 goor baan dhulka actually aan dhacay 2 goor gurigaan oo jooga marna dhakhtarka adoo ala kulli xal waan fiicanahay waxay iraadeen waxa weeyaan chest infection oo waxda iska minor big deal maaha waxda mushkilaad maaha wax saaste alxamdulillah waan iska caafimaad qabaa dhakhtarka intaan joogay waxyaabo badan baan arkay horta waxa xasuusanayo dhakhtarka waxaan ku tagay daan u soo waqtiin markasta baatigayga meel kasta aan ku maraa markaan guriga joogay nafteedaan kala garani waayay waxaan siray waqti energy ba uma hayn intaan dharka iska bedelo oo dhar caadi aan gashto waxaan siray baatiga ka qaado baalkan oo cabaayad oo kale u eeg shalmadu ma qaado bax waan tagay dhakhtarka markaan tagay waxaan u eekaaday qof yaroo waxay malaha gaalada waxay arkeen qof yaro immigrant oo kale imika soo gashay magaalada ama refugee ama waxa inkaasa markaan dhakhtarka tagay line-up-kan ku jiray dhakhtarkan aan tagayna waa dhakhtar Quebec-na waa lagu yaqaanaa racism-ka right aniguna wallahi saas uma sii fikiro kamaba sii fikiro dadkan waxay arkeen gabar shalmad sidatay waxaas kamaba sii fikiro laakiin waa run dadka Quebec adaa kule Faransiiskana waa isku mid meel kasta horta Faransiis lagu hadlo in yar waa racist so anyways meesha markaan soo galay marka emergency-ga timaadi dadka way kala guraan dadka ER-ka tagay dadka emergency markaaba u baahan adu triage bay sameeyaan aniga waqtigayga markay noqotay gabadh baa timid waxay tiri horta way hadasho waxay tiri xagan kaale taalo hadal afkayga ma bahadlin because waan wada waqsanaa ma tag bay haysay waxay ka tiri xagan fariis marka waxay tiri malaha qofkan ma jawaabis malaha ma fahmasaba so waxay ka tiri do you need a translation marka bay Faransiis ugu tiri saaxiibadeed ag joogtay bay Faransiis ugu tiri elle ne comprend rien de ce que je lui dis waxaan ka soo karay Faransiis hadda ku hadashin waa fahmaysin waxa yiri elle ne comprend rien waxaan taan ama xuma fahmayso wax dhan aan kale waxba ma fahmayso marka bay ka tiri do you need a translator marka bay kiri do you need a translator ayada ku ceshay question-kii marka bay tiri no
I'm sorry, I didn't know you speak English because waan kula hadlayay ma baday jawaabayeen, right? So waxay tiri, I assume that you don't speak any language, so that's why I asked. I'm like, no, markay hadlaysana waa dee Faransiiska xagan Quebec oo English ku yar adag yahay. She had a strong accent. Aniguna dee walahi caadiyaan qof waxaan leeyahay waxaan iska yahay edeb baan iska leeyahay, laakiin way ga careysiisay no say saaxiibadeedu uga tiri nacam oo waxaan leeyahay ma fahmo sabatani waxaan kiri markay ka tiri, do you need a translator? waxaan kiri, no, but do you need a translator? markaa bay isla yaabto waxay tiri, oh no, I'm sorry, I thought you didn't speak English. markaan kiri and no, markay hadlaysan afkayga Englishkaygu broken buu ahaa. markaa baan kiri, well, if you want I can be your translator for French, je parle français aussi. Anyways, naagtay shib baa ku leedahay wayba naxdayba markii daba nacam suyaro waxay la hadlaysay nacam very professional you know. markaas taasi markaan ka fikiray waxaan isiri walahi dadkan kolleyba kow dhulkeena ma joogno, dadkan markayna arkan waxay isleeyihiin dadkan badawiinte waxba yaqaanine, you know. Racismku meel kasta wuu jiraa, even dhulkeena buu jiraa, Jabuuti wuu jiraa, waana arkayna. Jabuutiyaanku Soomaalida Jabuutiyaanka ama de kuwa kale racist bay yihiin markay tahay Ethiopiaanka ama anad Oromada iyo dadka. Racismku meel kasta adduunyada wuu jiraa, laakiin waa inta isdifaacday, right? So taasoo markii ugu horeysay laakiin weligii taasi iguma dhicin. markaaba naagtu naag kale ay timido laakiin anyways sababtan ila sheer garanayo waxay xasuusisay dhulkeeni ma aha, dadkana wallahi waa inta iska celisiin, especially haday arkaan qof markay arkaan sharmad sida oo madow ah waxay isleeyihiin qofkan waxa ma yaqaano sidaan doonaa u galay. wax kalena waan u fiirsaday markaan sugayay doctorku intuu yimaado, waan sugay because testigii oo dhan way iga qaadeen. waxay yiraahdeen doctorku ma ku imanaya, markuu doctorku imaado waan ku yeeranaa. waxaan isirida ma 2 saacadood baan dana doctor sugaya. testigii oo dhan waxay dhameeyeen 9kii habeenimo, doctorkina waxaan arkay 12kii habeenimo. so waa 5 saacadood, waa 9 10 waa 3 saacadood aan doctor ma sugay. markaan u tagay waxaan kiri, you know, waxaan sugayaa doctorkii 3 saacadood and like hour mali iloobay. markaa bay tiri, oh no, magacaagu imikaaba lagu yeerayaaba. like what are the odds? 3 saacadood malaha saacad kadib hadaan kaco oo u tago malaha saa uma iga oran lahayd. so just remind yourself, this is a reminder wallahi dibada hadaad joogtid madow hadaad tihid cadaankun way kaa faa'iidaysanayaan markaas waxay isliin qofkan waxa ma yaqaano. so always stand your ground guys, dadkan iska cisha. waxaana xasuusanayaa xalay toole markaan meesha joogay odaybaa anu maqsin baa la gashay, odaybaa emergency-ga ambulance-ka keenay. odaygu wuu cabaadaye, nacam wuu cabaadaye wallaahi qof saas u cabaaday weligay like nolosheeda maba aragba. markaaba nurseku iskaag marayeen as if nothing was happening. markaabuu lahaa yaa rab, markuu eray yaa rab wadnihiiba bay dhaadhacayba. waxay sire way waa muslim you know, markaa tiidee you know wadadkaagii soo dhiigii baa kacay. markaabana abaalkan furo nursing mala hadla waxaan kiri like odag macaadi baa malaha dee you know pain killer siiya wax dee xanuunka ka kaxeeya siiya. markaabay tiri, oh no he's fine. anyways maqsinkii baan ku noqday, odayga weli u cabaadaya. nursigii intay u tagtay odagii bay ka tiri nacam cabid anad ayro hadal nacam be quiet bay ka tiri, can you be quiet like aamus bay ka tiri. qofkan ay saas u cabaadaya made you know ilo wuxuu cabaadayaa dantaa ku kaliftay ilaa qofna bilaa macno ma cabaadee. wallaahi wuxuu ku sheekeyn odayga horta uga neex. marka nurse anyways way u tagto waxay ka tiri, can you be quiet? waan naxay. I'm like odaygan anaaba maqsinka uga soo bixiya fadlan meesha gashoo de you know wax u qabta. adoo calaa kulli xaal guys taasina maqsinkii kale ila waiting room qabla maqsin may ku fariisinayaan. maqsinkii kale aan ku sugayay doctorkana waxaa soo gashay gabadh
laftu dhaqaaqday lafta baa dhaqaaqdo lugtii baa barartay markaa baa lahayd meesha nacam waxaan ku leeyahay horror movie weligee maanta 30 sanadood baan yahay weligee lugta sama ma saarin maanta igu horeysay every kind of people waa meesha ku arkaysaa markaa baan isiri anigu horta meeshan waxaan ka qabanayaa ma iska yarba like aniga islaha waaba xishooday waxay isiri meeshiisa ka socdo dadka oo dadkan u daa you know oda islaan kalaa soo gasho waxay tiri I have a cancer xagga lump baan ku leeyahay garabkeega oo dhanna maba dareemayba so I think waxaan leeyahay waxaan haystaa stroke baa igu dhacay strokena de waa wadnuhu markuu joogsado adoo calaa kulli xaal guys it was horrible story adoo 14 saacadood kadib waxay iga yidhaahdeen markay testigii wixii oo dhan sameeyeen iminka waxaan joogaa parking lotkii dhakhtarka waxay iga yidhaahdeen waxbay infection baa igu dhacay because humidifierka maqsinkayga yaala baan shiday anigoo nadiifin that's a reminder that humidifier aad leedihiin ama caruurtiina u leedihiin haddaad de maalin kasta ay isticmaalayeen iska nadiifiya because humidifierka waxaa ku dhex dhashade bacteria iyo fungus so because of that xaliba habeenkii ka hor baan shido subaxdii waxaan ku soo kacay nacam xagga noo dhan baa li haystay baadu alaa kulli xaal imika waan iska fiican ahay alxamdulillah just a reminder to clean your humidifier bas sababtan ila sheer gareynayo qisadan yar because walaahi wax badan baa ka baranaysaa waxaa ka baranaysaa dhulkan even malaha dhulkeenaba walaahi markaa meel aad tagtid waa intaa like afariisan don't be a victim haddaa wax u baahan tihiid ama ila markaa meesha imaadana taana waa waxaa naga iloobay meesha markaa imaada waan dawaqay maba fariisan kareen madaxa culuslaa markaas waxaan ka eri naagta meesha nurseka waxaan ka eri isii wax aan madaxa saa ugu saara ama gidaar wax meel umi fariisi markaa bay ka tiri de meel laguma hayo markaa ka eri waxaa doonaysaa dhulka ku dhaco because kulmaba hadli karaba imika waan dawaqaya markaa bay ka tiri okay maqsinka markaan ku ceshay no I need help waxay ka tiri hay kaale xaggan soo fariiso waxay siisay dawo gravel eraado oo mataga iyo dawaqaada kaa kaxaynaysa laakiin haddaan waxba orano hayom ka yaraado wayse kay deyn lahayd xaggan maan ku dhici lahaa so all that to say guys meelada markaad tagtiin especially haddaa dhulkiina aad joogin you have to stand up for yourself dadkan cadaanku markay arkaan immigrant especially gabadh shalmad sidata horta gabadh adaa tihidba waa discrimination madow adaa tihid discrimination shalmadna adaa tihid is even more discrimination markay arkaan waxay isleeyihiin dadkan siday doonoon bay ku galayaan so ma leeyihi meesha nacam be disrespectful ma leeyihi waxaan leeyahay su edeb leh qofka u sheeg intaa meeshan like you have to remind them that intaad tihid waa intaa xasuusisid dadkan intaad tihid qof ibni aadan oo de caawitaan u baahan and sanka taag basically don't be disrespectful because dadkan wallahi waa dad aad iyo aad saacado badan shaqeeya way daaleen the nurses and the doctors right like can still stand up for your ground stand up for yourself baan jeedaa dhakhtarka arkay inanta doctorkay aragtay maasha Allah walaa inan fiican bay ahayd si fiican bay soo dhaweysay way wareysatay way dhageysatay walaa waan duceynayaa because dhakhtaro baa jira way ku arkaan way baxaan kumaba dhageysan kumaba eegan iyadoo laakiin si fiican bay dhageysatay alxamdulillah ala kulli xaal anyways wakaas walaalayaal taas yar baan doonta nala share gareeyo the health system xaggan in Canada maaha the best because obviously waa free waa bilaash markay bilaash tahayna taa sidoo kale baa dhaca it's not the best service meel aad tegaysid adigoo buko 14 saacadood aad sugaysid dad baa 20 saacadood suga 14 saacadood waaba caadiye dad baa 20 saacadood suga so obviously we're not gonna complain because meesha waxaa la joogaa Canada waa healthku waa free caafimaadku waa free وبلاش لكن it's not the best anyways guys videogan waan nala share garan intaan videoyaasha kale aan soo dhigin bar waxyaabo badan baan iga duubay intaan labadan bilood aan iga maqan yahay wixii oo dhan aan iga duubay baan soo dhigi doonaa so in the past baa lagu noqonayaa insha Allah wa ta'ala
هاي ولا لواكاس إن شاء الله وإنه مردو. مع السلامة.